dawladda hoose ee degmada Buuraha ayaa banaysay wadooyin tiro badan oo 20kii sano ee ugu dambeeyay xidhnaa. Wado banayntan ayaa ahayd mid sare lagu qaaday bilicda magaalada isla markaana lagu dardargelinayo horumarka iyo bilicda ka tiskaaday sanadadii u dambeeyay magaalada Buuraha. Maayirka degmada Buuraha Ustaad Maxamed Muraad oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadooyinkani ay xidhnaayeen mudooyin fara badan isla markaana ay isaga iyo goliisha deegaanka ku dhiirradeen inay furaan wadooyinkani. halkan waxa aanu maanta ka wadnaa hawlgal wada banayna wadooyinkaasi inta la garanayo 20kii sano ugu dambeeyay waa xidhnaay waxaa ku nool dad aad u danyara oo ku dhibaataysna meel xitaa biyo u soo maraan xaafad ma lahayn xitaa meel meedka lala maro ma lahayn cabatinka xaafadda aad iyo aad buu noo damqay saaka ayay noqotay ilaahay subxaanahu watacaala uu amray inaanu taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ayaa isna dhankiisa sheegay in wadooyinkani ka ciidan ahaan ay baahi weyn u qabeen maadaama ay u dhowdahay xeerada militariga wadooyin noo dhexeeyaan dadkuna ay wadooyin helaan xaafadana ay dhibaato badan oo wada la'aan in badan ay ka jirtay codsiyada iyo in dhulkan wadooyin laga saaro oo soonana loo kala sameeyo dowladda hoose baryaha iyo baryaha annaga dacwadeedii hawsheedii ribootkeeda wadnay hadaan lahay tariska militariga qaybta iyo aaga waxa weeyaan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadda Caqiibo ayaa soo dhaweeyay qorshaha ay dowladda hoose ku baneynayso wadooyinkani. waxa weeye horta saaka waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo hormood yahay guddoomiyahoodu Maxamed Muraad hawshan ay ka qabanayaan xaafadan militariga la jaarka xiriga militariga. bismillaahi raxmaani raxiim aniga oo ka mid ah xaafadda Caqiibo waxaan noo hambalyaa inaan aad mahad u naqaynaa nimanka dowladda ah shacab iyo dowlad wax kastaba nimanka ay soo gaasheen buursaday maxay tahay maanta sarfayga noo keenay waayo dad indhalaa baan noohayno sida baari shuudka wax nagu soo dega mooye waxna aan naga bixin waxna aan ina soo gelin waxaan noo mahad naqaynaa nimanka madaxda noo yimid wadooyinka naga saaray. saaka aad iyo aad baanu haddaanu xaafadanahay u faraxsannahay aad iyo aad waxaanu u soo dhoweynaynaa hawsha saaka xaafadda nalooga hayo ee guddoomiyihii dowladda hoose maxamed muraad iyo jolmitiradiisii iyo xildhibaanadiisii ay la socdaan. shaafici maxamed ibraahim telefishinka caalamiga ee kalsan tv gudaha magaalada Buuraha.